waqtigan balaaran uu hoggaamin madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida ahna sii hayaa xilka madaxweynenimo aana ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda deegaanka soomaalida dhallinyarada kacdoonka shacabka ee dulmideed saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka onalif iyo suldaano cuqaal waxgarad aqooyahan ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey maamulka magaalada qarbayax waqtigan balaaran uu hoggaamin madaxweyne ku-xigeenka ahna sii hayaa xilka madaxweynenimodana mustafa maxamed cumar ayaa waxaa loo gelbiyey fagaaraha weyn ee ku yaala bartamaha maamulka magaalada qarbayax halkaasi oo ay kula hadleen shacabka ku dhaqan maamulka magaalada qarbayax dadka soo dhaweynaya madaxweynaha ku-xigeenka ahna sii hayaa xilka madaxweynenimodana mustafa maxamed cumar ayaa waxay wateen caleemo qoyan islamarkaana sawiro badan oo ay ku yaalaan sawirka madaxweynaha deegaanka soomaalida iyo soo dhaweynay u qabaan isbeddelka cusub ee deegaanka iyo dalkaba ka hana qaaday dhowaan ayay ahayd markii mudane mustafa maxamed cumar loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ahna sii hayaa xilka madaxweynenimo ee deegaanka soomaalida waxaana guud ahaan si weyn looga soo dhaweeyey deegaanada soomaalida intaasi kadib waxaa cudbaayaha lagu soo dhaweeyey suldaano cuqaal waxgarad ugu horreyntan waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee deegaanada soomaalida garaad kulmiye garaadool waxaa isagoona sidoo kale halkaasi ka hadlay suldaan cabdiraxmaan bade waxaana uu tilmaamay madaxweynahana waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabkaagii iyo ubaasyadaadii salaadiintaadii waxaan ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad qaatay kii ku guulaystay inuu ilaahay kaaga dhigo anigoo ku hadlaya shacabka soomaaliyeed ee deegaankeena degan waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu ku garab taagannahay hiil iyo oona kugula garab taagannahay shacabkani bilo ka hor ul baa lagu soo saari jiray shacabkan bilo ka hor xoog iyo hagardaamo iyo dhibaataa lagu soo saari jiray inay soo dhaweeyaan maanta iyagoo xora ay salaadii subax siday u yimaadeen inay ku soo dhaweeyaan taasina waxay calaamad u tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda deegaankeena iyo dalkeena ka hanaqaaday walaalayaal maanta waa ilaa mahadi haddii aan mar laydiin hanjabaynin laydin garaacaynin laydin dilaynin laydin cabburinaynin soo maanta xor ma nihin maanta xor baynu nahay madaxweyne raalli aan ka wada nahay raalli aad ka tihiin idinku aad doorateen oo dulmudiidaynu dooranay waa in loola shaqeeyo nabadgelyada loo sugo ciidanka amniga loola shaqeeyo oo loola shaqeeyo ciidanka liyuga booliska xataa laftigooda waa ciidankeenii ciidan atanabiya ma ahay waxaan rabnaa oo kale in layswada cafiyo wixii soo dhacay waa wax dhacay waxaan ka daba tagayna male waa cafis cid walba waa cafis dhammaan ha layswada cafiyo waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan dhallinyarada kacdoonka shacabka ee dulmadiide waxaa iyaguna halkaasi shacabka ku dhaqan maamulka magaalada qarbayax kula hadlay saraakiil sarsare oo ka socotay ururka onalif waxaan mahadnay ilaahay inaan maanta isugu nimid qabri bayax oo ah xaruntii iyo beertii nabadda ee dulmadiid inaan maanta isugu nimid ayaa ilaahay mahadiisa waxaa ilaahay mahadiisa in dowlad xora inoo dhalatay oo cadaalada oo dulmadiida waxaa ilaahay mahadiisa in salaadiintii deegaanka ay halka ku dhan yihiin waxaa ilaahay mahadiisa urradii magacyo gooniya lagu bixiyey ee dalka laga dhaariyey ee dastuurna xitaa loo cuskaday inay nabadii caana inagula joogaan iyagoo dulmadiida waa ii farxad in weliba aan nidhaahno inaan soo celinno qabri bayax inay tahay gobol madax bannaan oo gobollada ka mid ahaa inay noqoto ayaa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 
badan ayaa halkan ku soo jirtay milaha dalku deeqayo ama dadku nabadda uu ku naaloonayo waxaa kow ka ahayd qabribaya iyo siti barbaartii siti marka waxaan jeclahay in lafdhabarta bulshada maadaama taalo dagaalantay dulmiga in qabribaya xumoo aqoonsada beertii nabadda inay tahay farxada maanta inuu madaxweyne ka yahay kililkeenna nin fikirkii aan aaminsanayn dagaalkii aan ku soo jirnay dhibaatadii ugu badnayd isagana gaar ahaan ku soo dhacday inuu maanta madaxweyne inoo yahay xaqna aad u leedihiin wax allaala wixii aad dalbataan ee ku saabsan jidkii aynu soconnay waxaan aniga oo ku hadlaya magaca onlf anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha admiraal maxamed cumar cusmaan anigoo ka wakiil ah xogeeyaha guud ee ururka cabdiramaan mahdi waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan xoojinno midnimadaas
inaanan ogolaanin dulinimo inaan noqono sidaan u ahayn dulmidiid ugu dambeyntan waxa codbaha lagu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka ahna si haya xilka madaxweynenimada Mustafa Maxamed Cumar waxaan halkaas ka soo jeediyay qodobada taariikhiga sida la socotaan waxa isbedel ballaaran ay ka dhaceen Itoobiya dhowr bilood ka hor maynaan haweysan karin intan oo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalaha oo ehda talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn haddii la isu keeno bay isumayn karayeen in iyagoo hadday dowladdu tiraha isu yimaadaan way isu iman karayeen haddayna dowladdu odhanin dowladda sare isu iman karayeen maanta talaan inay isugu yimaadeen waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno soomaalinimadii xoojinno dhammaanteen gacanta isqabsanno talada inagu inaga goodo haddaynu col noqonayno inagu colowno haddaynu heshiinayno inagu aynu heshiinno laakiin cid kale aynoo yeedinin oo aynu odhan qoladaasi waa dembiilayaal lama soo dhaweyn karo qoladaasi waa kan waxaynaynu meesha imanin guushan maanta aynu dugsanayno aynu isugu nimid dadkii dhaliyey kulligood halkeena joogaan xilliga duwan ha kacaanay qaar baa xilli hore bilaabay inay dagaalamaan sida jabhada oo nalafoo kale qaar baa kolkii dambe ku biiray sida dadkii dulmidiin oo kale qaar baa weli sii dagaalamaya oo u arkay in cadaaladdii la rabay aan la gaarin dhammaan intii niyadda fiican qabta ee aaminsan bulshada in cadaalad loo sameeyo soomaalinimo la sameeyo cadaaladduna ay tahay cadaalad dhaqaale oo dadku dhaqaalaha u siman yihiin xorriyad dadkii u dagaalamayo dhan waxaan rabnaa inaan soo dhawaada gacmo furan maaragtay ku soo dhawaada gacmaha aan isqabsanno shacabkan aad aragtaan inta ilaa iyo maalinkii la qabsaday 60 sannadood ama ku dhowaad maalin qura talaa ay leeyihiin bayna meesha ugu imaan haba yaraatee qabiil iyo kala qoqob iyo kala urur yaa loo kala qaybinaya soomaalinimo haddaynu ka tagno waxaan noqonaynaa haba yaraatee ma jirto insha allah haddii alle taasaan isku ognahay dhallinyarada gaaraa waxaan kala dardaarmayaa astaamo qabiil astaamo hebel inaan loo samaynin haba yaraatee oo ay noqdaan dad soomaaliya oo soomaalinimada haysta wixii soomaalinimo ka hooseeda haba yaraatee wax wax inoo taraya maaha aad iyo aad baad umahadsantihiin ugu dambeyn waftigii ballaarnaa uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna si hayaa xilka madaxweynenimadana Mustafa Maxamed Cumar waxa uu dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga waana markii ugu horreysay uu safar gobollada u baxo tan intii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka ahna si hayaa xilka madaxweynenimadana Mustafa Maxamed Cumar Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jijiga caasimadda deegaanka Soomaalida